runti maanta waxaa noo jira shirka caadiga ahaa golaha lahaa caadiyan waxa lagu soo kordhiyay ajenda motion ay xilbanaanada qaar soo jeediyeen waanan runti ku darnay runti waxay qabeen dood ku saabsan dhacdo ka dhacday degmada Baraawe oo isku dhac ciidan oo ka dhacay ciidamo halka wada jooga oo state iyo federaal ba isugu jira laakiin runti waxaa nasiib darro ah in arintii maaratay la qabiileeyay oo la siyaasadeeyay oo ajenda kale loo rogay marka waxaan rabnaa anigu inkastoo xildhibaan ka soo jeeda laga soo doorto aan ahay galmudug haddana dadka meesha jooga waxaa nasiib darrada dhacda waxay tahay xildhibaanadii matalay ee Baraawe lagu soo doortay in shacabkoodii dhexdoodii inay kala xigsanayaan oo qayb ay isxijinayaan qaybna ay ka tegayaan runtii waxa meesha ka dhacna ama qabiilaadka iyo dadka meesha wada dega dadkaas waa dad weligood wada deganaa muddo fog wada deganaa in marka qaybna lala xigsado xildhibaanada sharafta leh golaha nagala tirsan ay qayb la xigsadaan oo qaybna ay maaragtay ku tilmaamaan dad soo duulay oo maaragtay dhib meesha ku haya waa nasiib darro waana ka xunnahay marka waxaan rabnaa wixii meesha ka dhacay waa ciidamo isku dhacay ciidamo maalin walba isku dhacaan si ciidanaana loo xaliyaa nidaam ay leeyihiin talis looga taliyay leeyihiin laakiin in la yiraahdo waa qabiil oo waa hal beel oo waa soo duuleen oo beesha markaas la magac dhabayana ay tahay beesha annagu kuraastan ku metelno sax ma ah waa dulmi ayay noqonaysaa marka waxaan rabnaa arintaas waa maasiya sida ugaaska uu sheegay ugaas dhagay waxa weeyaan in guddi loo saaro arintaas wixii meesha ka dhacana si cad loo baaro ami soomaa eedeeyeen waxay kaloo eedeeyeen ciidamada soomaaliya nasiib darrada kaloo meesha dhacda waxa weeyaan marna in la yiraahdo ciidamo sheeganaya SNA ciidamada xoogga dalka marna la yiraahdo ciidamadaasay ahaayeen oo hadalladoodu xataa ay isburinayaan marka waxaan rabnaa arintaas in la qabiileeyo maaha dadka hadda ciidamada la sheegay iyo taliska la sheegay iyo magacyada saraakiisha la sheegay waa dadkii deegaankaas ku dhimanayay waa dadkii shabaabka iyo khawaarijta ku xoreeyay waa dadka ilaa hadda u taagan oo meesha u jooga maal walbana ku dhintaan ku dhaawacmaan dhaawacooda iyo dhimashadooda iyo geeridoodana ay guryaha noogu timaado dadkii sidaas ahaa oo muddada dhowr iyo tobanka sano ah cadowgaas ka xoreynay Baraawada la sheegayo ayagaa ka xoreeyay iyo deegaanada kaleba marka ciidankii ay ahayd in maanta la xuso oo ay ahayd in maaragtay lagu ammaano shaqadii wanaagsaneed ay soo qabteen in inta si guud la isugu dhacday yaroo dhacday oo kooban darteed in inta la isku duubo la yiraahdo dhowr iyo toban sano duulaan ku ahaayeen dhibay ku hayeen dadkaas sidaas loo fasiro oo weliba xibnihii golaha shacabka annagoo golay shacabka wada matalayna aan qayb ka mida bulshooyinkii meeshaas deganaa aan ku istaanbayno inay yihiin dad soo duulay oo shacab kaloo la degano walaalahoodo ehel oo xigaale iyo abti iyo gabadhiisa isku yihiin aan niraana dad kale duulaan ku yihiin dadka waxaas dhahaana ay yihiin xildhibaano runtii waa arrin nasiib darro ah waana arrin aanaan filaynin maanta oo qarniga 12-aad aan marayno oo wax walba ay wada digital yihiin ay muuqdaan oo la arki karo wax xataa la humbaali karo la qari karo aysan jirin in arrintaas la siyaasadeeyo la qabiileeyo aadaan ugu xunnahay xildhibaanadii walaalaheen oo shirarka jaraa'id meelaha ku qabanayay ilaa iyo golahana keenay waxaan rabnaa war wuxuu nidaam ay leeyihiin nidaamka ciidan ha lagu dhex maaratay xaliyo haddii kale waxay noqonaysaa in dadkii walaalaha ehelka ahaa laisku kiciyo shidada ka soo laabata iyo dhibka ka dhexdhacana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya xildhibaanada arrintaas kicinaya hurinaya yaan la hurin balaaya waa jiiftaa fidnadu waa hurdaa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam nacanadu ha ku dhacdo qofkii kiciya fidnadaas inay hadalka iska dhahayaanay u maleeyaan laakiin finday abuure shidday abuure dadkaasay dhibaato u keenay dhexdooda hadalka iska dhahayaan sida u fudaysanayaan uma fududo waa ka culus yahay dadkaasi aan la isku dirin yaan qoryo la iskugu dhiibin waxaas waa ka soo kabanaynay dowladnimadaan u taagneyn ayadaan xoojinaynay
wixii khaldamana dowladnimada iyo hanaanka u dhisan in lagu saxaan rabnaa ee ma aan inta halka iska soo istaagtid inaad hadal rajman bil qeybi ah iska tuurtid hadhowtina bulshadii cadawga ku sii jeeday ee xoreyntii shabaabka la waday qoriyay cadawga isku soo jeeday in dadkii isku soo jeediyaan waaye hadalka dheer xildhibaano haddaad iska dhahayso oo aadan ogeyn hadalkaaga miisaankaaga iyo culayska uu keenayo waxaad ogaataa inuu shidadaas abuuraayo ka joogaan leenahay annagaa joogna haddii dadka aad qabiilka gaarkaaga hadda faraha ku taagaysaan annagaa matalna noo imaada aan ka wada hadalno baarlamaanka dhexdiisa guddiyaa loo qabanaa guddigii difaaca ayagaa u taagan haddii guddi gaara loo qabanaa guddoonku waa sheegay halkaasaan rabnaa in lagu xalliyo miniskaas ee ma aan in lala aado shido kale u doona somali sudanese hospital daryeel daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka somali sudanese waa badqabka bulshadeenna